هلا السلام عليكم خيري برواق نيرتشيني وفتحي عبسي فرينت انا محكو سعوتها يعني دتك كو خيرن شي كذا ما حدو ان هورت خيري برواق نيرتشيني ميل كسو اد شوكتان وان كوم هات سنتين دا وشدا ان شي كذا دور هبلود با فريمي اي سو قريو ان يقوله ولالو دد اسلام با انو نهاي تابا شدن ايو وحن ايو نينكي ناكتس قبا ما هينا استابتان وادوك تاي دينتا وحاسك ما تيران فضلا جوجي ولالو دد دلن يراهو ولي ان وحن قرانين با ولالو ان ماركت داونايه فضلن ده كدايو ان ده سيدهن عاديغا انو كوشيكيو ولالو جوجي ارنتا ميدميد بي كلايو جوابتو حي كوتري وانو قري والله مر هوري او waxa weeyaan aan waa saad soomaalidi meel xun bay lacag ka raadinaya walaalo I don't know lacag taad ka hadlaysid with all due respect karan maay lacag taad ka hadlaysid kula tahay in lacag laga helo indhahaaga qarso hay daawaneen mushaarkaad siinaysay la noqo anigu uma fadhiyo inaan lacag meesha kaaga helo lacag kaaga ma helo ma gartay boqolaal kun baad daawan lahayd I can make it just like that in boqolaal kun daawato because I can tell stories dadka lacagta ka sameeya waa dadka dadka nafta la ka dhashay tagay sponsorska hele this is not what I'm about lacagigu ma siisid waxa soo dhibaatada idin haysataa waa wixii soomaalida meelahan ka tagta markay soomaaliya tagaan ay dadka sawir rabaan ay ka qaataan ay dadka wuxuu qabtaan la yiraahdo lacag baad nagu qaadanaysaa maskaxdiinni waxa ku qafilan lacag baa laydku qaadanayaa lacag baa wax laga helaa lacag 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 iyo xataaban ha eegin ha fuulin ha kan you're insane insane way ye soomaalida badankeedu maan dhawayd nin psychologist baan dhegaysanayay mise psychiatrist buu ahaa wuxuu yidhi dad markay in badan dagaal ku soo jireen badankoodu way waashaanba ismooga iyagu isma lahaa waad waalantihin laakiin way waashaan waana dhibaatada maanta soomaali haysata waxbaana lagu qaadanayaa waxbaana loogu marka anigu as a writer as a storyteller I actually get paid nan meelaha intaan tago lay dhegaysto lay yimaado aan sheekooyin iyo dhacdooyin dadka la wadaago marka iguma siisid lacag daawashadaadu aniga waxba iguma jiraan ma garatay dan iyo maratoona kama lihi you don't have to inaad daawatid diinta islaamkiyo waxaanad ka sheekaynaysaa ay dhabka yihiin walaalo wax ka badan dhibaato ka badan baa inoo taalla inaan iyo inan baa isjeclaaday oo gacanta isqabsaday oo salaanta iska dhunkaday ma garatay promiscuous society baynu nahay xumaan oo dhan baa dhaqankeenii caado u noqotay iyo sid xaq darro kufsi khiyaamo been meel walba soomaalida waa laga yaqaanaa inay dad been tayaqaana yihiin siday aniga ayla tahay sunnihii nebigaba kuma dhaqano haddaynu sunnihii nebiga ku dhaqano sheekadan muhiimadda ka weyn baad arki lahayd inan iyo inan baa istaabtay oo maaragtay n isjecel baa istaabtay muhiimadda ka weyn kamaba gubanaysid xaqiiqada meesha taalla saameynba kuguma yeelan ka guban maysid inay jiraan ummad dhan oo walaalaheena oo inala mida oo la takooray deegaan lahayn nolol fiican haysan iskuulladii aan caadi u dhigan karin u malayn maayo hurdo la-aan inay kugu riddo dhibaatada lagu haya dadka laga tirada badan yahay dadka daami degaa ee qashinkoo dhan lagu qubo ee cudur iyo gaajo iyo gardarro iyo xaq darro iyo cay aflagaado joogto ah qaba anigu dadka maskaxdooda iyo wadnahoodaan doonayaa inaan gaadho wax ka bedelo inaan yeenan baa istaabtay it's nothing to me agtayda it's nothing ilaahay subxaana watacaala anigu waan ku kalsoonahay ma garatay as a teacher as qoraa waa inaad ku dhac lahaataa halkaa waxay soo wada qoraysaan qabiil baa nafta inoo keenay qabyaalad baa ina dhirtay I don't think you mean it in fact waxaan hubaa badankiinu you don't mean it daacad idinka ma aha marka I find it offensive inaad maalin bal farin yaro dad muslimiinaa daawanaya nigerin baad daawataan weligay naag nigeri filinkiisa daawatay ma ahi qashin iyo qudhun oo dhan baa ku jira why do you watch it maxaa daawataan inaadeer haddaana idin cajibin ha daawanina mar dambe laakiin haysoo qorina dad muslimaa daawanaya ka daaya I don't care weligeeday gabdhaha soomaaliyeed lala bixi jiray oo ninaan qabin ay shaanshaan kala duuli jirtay ma garatay dadku cidlo weligood way isku noqon jireen it's human nature waa la istaabanayaa
وحي يسدونيا ويستابنيان ويسلون كنيان وحي وناكسني انت عداف مايا وحي كلنا يجي جرتا I don't really care I don't really care سيدي لول هاي يلا يستابن يلا يسوس ودوان يلا كلي لا يسكون قن يلا باي وذا واشن دات كي نمك نمك جبر إدلكوا أكاني كهلي لا يلا قال الله سكوا هلي شو نمك صلاة الحب بيسوي هليل قبل هنا قارب هذا نحب الديدان وسوسايتي بين آدم كدينه مرك لوجي هذا هيل نحسمين هوحين هكناين هكديشين إلى يسمعين هرت موقتها وحي آدم كمسكح ذو السد يواير قريسن تايو حويان وحي لود ديدو يور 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 تعلق هيو ويكو عرام That's why I know نهاي سد I know نهاي سعود عربي ما أنت رجع دو مركيس فصح ضي إن space لو ذا جو ماركتي وش قيم وذا سنبلي وش قيم وذا فصق بابتهاي كلا كحينتي كلا دركنتي كلا That could they will do وحي دوني أن يسميان no matter what عيد كهر ساي كرتاس كير That كي إلهين لي سد هيو وحي كودان تعمل شرتو مركا عنيجي أدوجو يسكمل وحكم أرجنا فضلا عن سبسكرايب هدا ونن مرتن بس هاي سو قرن أنا جا هدا إذا عد كات هاي وحي وانا شنتو ما لنا نهال كان تسوي استعطية ندبل كيني انت تكتو آتر هذا ضد كحق در هذا هلا قد دعي وحق در هذا ضد كهلا قد دعي ورسو ما لاي دي بسقول نقطة ورسو ما لاي لا توبت كان تان إلى ذي لاي كبق ذا وحبي دين هجاج معي ضد كيس قبون بالله وقت هلا قلينا يستعبتان وين ضد كيس قبى اسمه بتحبتان سو ما لدو كل قعل بمموتش يوم كويس قبى بدن كودو ويبس نعبهين بدن كودو You're right. Marka fadlan I don't appreciate that kind of language. Lacag bay ka doonayaan meel xun Soomaalidu. You don't give me money. Lacagna idin kama helo. Waqtigaygaan idin ku spend gareeyaa, idin ku maaweeliyaa, idin ku tabarucaa inaan maskaxdiina iyo qalbigiina ku rinta. Shooyada ajnabiga intaa wada dhumanaysaan ee qurunkii qashabirko dhan ku jiro aad daawanaysaan. Wax more halaal oo more qurux badan oo more nadiif baan idin soo bandhigaa. My own time. Haddana idin cajibin. Go somewhere else. مرتن بكومن كاسوكلا I don't want to see it thank you very much ومهات سنتين